guddi loo xilsaaray kasoo kabashada abaarihii ka dhacay Soomaaliland ayaa bulsho weynta reer Soomaaliland ugu baaqay in ay soo bixiyaan lacagihii ay ku yaboheen. Waxa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade. Guddiga taakuraynta iyo kasoo kabashada abaaraha ee Soomaaliland oo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa waxa ay baaq u direen dadweynihii ku yaboohay lacagihii kala duwanaa kuwaasi oo aan weli soo xareynin, waxaana ugu baaqeen si dhaqso ah u soo xareeyaan lacagahaasi ay hore ugu yaboheen. Guddigani oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, xubno matalaya xisbiyada qaranka, culimaadiin iyo sida oo kale ganacsato ayaa sida oo kale waxa ay sheegeen in la shaacin doono xubnihii hore ugu yaboohay lacagtaasi haddii ay soo bixin waayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland, Ismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheikh Khaliil Cabdillaahi Axmed, Jamaal Jaamac Xaamud oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani, iyo sida oo kale Naasir Yuusuf Qodax oo ah xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wicid. Waxaanu ka codsanaynaa hawshaas dhammaystirkeeda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona oo ama accounts ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan mar dambe ayaanu soo sheegi doonaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu caddayno oo aanu Jamhuuriyadda Soomaaliland ummaddeeda aanu u caddayno in hawshii qayb ballaadhani ay dhiban tahay. Dad alla dadkii hawshan ku ballanqaaday maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland adduunka oo dhanna maxaan ku dhahdaa ay u dhegaysanayay, waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas waxa la wixii dowladda xagga dowladda ku xidhnaa iyo waxa ama wasaaradaha wax xagga wasaaradaha ha noqoto ama maxaan ku yidhaahdaa qaybaheeda hay-adaha kala duwan ha noqoto, qaybtaas waa gebagebo. Waxaanu doonaynaa aanu ka codsanaynaa waxa weeye baaci mushtarkii faraha badnaa ee lacayooga isku qoray. Waxaan ku sii adkayn lahaa oo na ku xoojin lahaa hadalka wasiir Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani uu inooga waramay xaqatan shirkan wuxuu daaran yahay ee aan isugu yeedhay saxaafaddu waxa weeye kolley baraarujin iyo wargelin iyo runtii mar labaad oo walaalaheen dadka maartay dee xilkii qaaday ee jeebkoodii ama maas qoray oo runtii muddana ay ka dambeysay inay soo bixiyaan wixii ku qornaa. Aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan adduunka waanu qeybinay, qaybaa la saaray dibadda intaa laga helo, gudaha intaa laga helo, dadna halkan ay munaasabadi dhexdeeda kaga yaboheen. Haddayna meesha kaga kacayn dee lacagtaa soo shubaan, de meesha kaga kacayeenna magacyadoodaan xaadirin doonnaa cashaa dambe. Anu xaadirinta kama cabsoodo, waan xaadiriyaa uno hebel hebel. Intaasuu ballanqaaday ma keenin dadkan u sheegaynaa dee annagu ballanqaadka isagaa dhiibay leedna kuya de kolle middo ayaa nana sugaayay waa run. Maanta waxay daaran tahay laba arrimood: wixii wax soo diray oo soo shubay oo loo mahadnaqo, oo aanu leenahay jasaaka allah khayran meeshaa ka soo saarteen wax run allah idin geliyo; wixii ku dhawaaqay ee 18-kii mee halkaa kaga dhawaaqay ee yiri lacagta waa bixinaynaa inay lacagta soo bixiyaan oo si degdeg ah u soo bixiyaan. Kulankan laba ujeedoon buu ahaa, ayuun buu ahaa. Labada ujeedana wax kale ma ahayn. Waxa ahayd waa dadka wax ku yabaahayo, dee markaad ku yabaahaysa cidna qori kuma ahayn, cidna kuma qasbahayne. Adiga ayaa doonistaada iyo adiga oo dadka tabaalaysanaba walaalahaaga masaakiinta ah ka naxaya ilaahayna agtiisa ajar iyo wanaag ka raba ku yabaahay. Marka kii wax ku yabaahayo dee wad haysa akoonadii, waana lagu yimid si ugu dhaqsaha badan, muddadaa la qabtay si ugu dhaqsaha badan, dee ku yabaaho muxuu ahaa ku shub. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.